saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska nabad ilaalinta midowga Afrika ee Amnisom ayaa booqday goobta loo asteeyay in lagu qabto doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si ay qiimeyn iyo indhayn ugu sameeyaan xaaladda goobta. Saraakiisha ayaa warbixino ka dhageystay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubaland Dr. Siyaad Maxamed Mursal iyo guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubaland u qaabilsan qabashada doorashada aqalka sare xildhibaan Xuseen Xirsi Maxamed. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubaland Siyaad Maxamed Mursal oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyay kormeerka xubnahan saraakiisha ah ee ka tirsan midowga Afrika ee Amnisom. Waxaa halkan nagu soo booqday ciidanka Amnisom Booliis ee nagala shaqayn lahaa qabashada doorashada gaar ahaan dhinaca nabadgelyada. Ciidankaas waxaa hogaaminaya Mr. Awe. Waxaan rajaynaynaa insha allahu hadda waxaan soo marnay compound-ka ama xerada ee ka dhacaysa doorashada. Waxaan isla garanay wixii baahi ahaa iyo wixii loo baahan yahay baa isla meel dhignay. Waxaan rajaynaynaa si degdeg ah inaan u hagaajino waxaan is leenahay way ka dhiman tahay. Aada baan ugu mahadcelinayaa Mr. Awe iyo Amnisom Police iyo ragga la socda iyo gabdhahaba. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyana inaan si joogto ah halkan ugu shaqayn doono si loo sugo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed halkan codka u imaan doona ama ka codayn doona. Abukar Cali Cadaabe, Abukar YARE, warbaahinta City.